xildhibaano isbarbar ayaa ciyaaray warar siyaasadeed ay hareeray dhismaha baarlamaanka cusub ee maamulka Jubbaland. Sidoo kalena madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa wajahaya mid ka mid ah waqtiyadii ugu adkaa ee muddo xileedkoodan. Wariyaheena Cabdiqani Cabdullaahi Ibraahim ayaa noo faahfaahiyay warkan. Madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu war la iscafiyo oo aan tashanno oo gacan geel jira kor looma maydho hoos aanu maydhno waa eray saxabay. Tii bay qayb ka tahay gacmiga hoos loo maydhay ka mid ah safarka ra-iisul wasaaraha. Sida uu sheegay madaxweyne Axmed, ama aad ka daranteen hadalkiisa, malaha hore waa u taqaaneene, waa daranteen inay wax hagaageen. Shalay maanta ma ahan sida horey loo sheegayna siyaasaddu ma lahan saaxiib joogto ah balse waa dan joogto ah. Codadkii warkan u horreeyay waa hadallo ay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre ka jeediyeen Kismaayo bishii Maaj ee sanadkan, markaas oo ra-iisul wasaaruhu Kismaayo u tagay xalinta khilaaf soo jireen ahaa oo Jubbaland kala dhexeeyay dowladda federaalka ah. Maalmahaasi bandhigga siyaasadeysan uu socday waxaa Muqdisho soo gaaray Axmed Madobe oo ka laabtay isaga oo aan sidii hore u shaacin heshiis buuxa oo la gaaray, waxaana xigtay in khilaafka halkiisii uu ka sii socday. Maanta waxaa Jubbaland ka jijita caqabad la mid ah middii soo martay markii u horreysay ee maamulkan la aasaasay. Jubbaland markii u horreysay ee maamulkan federaalka ah la isku raacay waxay ahayd 2013-kii xilligaasi, oo rag madax ahay waa rag badan ay sheegteen in madax loo doortay Jubbaland. Ugu dambeynna Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo ka socday dowladdii hore ee uu hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madobe ay ku heshiiyeen Ethiopia. Waxaa sidoo kale Axmed Madobe uu cashar dhigay markii ay 2015-kii uu sameeyey baarlamaankii hadda waqtigiisu dhammaaday ee Jubbaland, kaasi oo markii hore baarlamaanka xilligaas ee dowladda federaalka ahay uu sheegay inaysan aqoonsanayn. Muddo kadib markii la doortay, halka uu noqday in la wada shaqeeyo, axmedna iska sii ahaado madaxweynaha Jubbaland. Madobe saaxiibkiisii shalay ayaa maanta ah mucaarad kala tartamaya, waana seeraar. Mucaaradkiisii shalay barra hiiraale ee loolanka adag kala dhexeeyey ayaa maanta ah mid ka maqan garoonka siyaasadda. Xalay saqdii dhexe 37 xubnood ay oo xildhibaano ah ayay soo saareen guddiga doorashada maamulka Jubbaland saacado un kadib salaadii subax. Kadib ayay guddiga kale ee musharaxiinta mucaaradka ay soo saareen 15 xubnood oo ay ku sheegeen inay yihiin xildhibaanada Jubbaland. Liiska hore ee ay guddiga doorashada soo saareen waxaa ka maqan 2 xubnood oo ay sheegeen inay cillad farsamo dib uga dhaceen. Haatan ayay socotaa dhaarinta xubnaha ay soo saareen guddiga doorashada ee Jubbaland markii hore, waxaana xubnaha ay ku dhawaaqeen ku jira wariyaal hore, askar hore oo mid ka mid ah Axmed Madobe uu ahaa ilaalo, iyo shaqaale ka tirsanaa kuwa maamulka Jubbaland. Guddiga dambe ee mucaaradka ah xubnaha ay shaaciyeen ayaa badi ah kuwa aan joogin magaalada Kismaayo, islamarkaana ay ku jiraan sidoo kale shaqsiyaad Kismaayo uga soo cararay khilaaf kala dhexeeyey Axmed Madobe. Wariyaal hore ayaa sidoo kale qayb ka ah waa jahwareer uu lugta la galay maamulka Jubbaland in Kismaayo saacado gudahood looga dhawaaqo 2 liis oo baarlamaan inay noqdaan qolob walba ay doonayso. Waa xaalad ay adag tahay in dad badan ay saadaaliyaan waxa ka dhalan kara xubnaha isbarbaryacaya ee Kismaayo uga dhawaaqay, waana mid ka mid ah caqabadaha horyaala dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay u marto xal lagu wada qanco. Garabkii u dambeeyey ee mucaaradka, guddigooda ayaa waxa ay sheegeen in Kismaayo markii ay eegeen sida guddiga kale wax wada ay go'aansadeen in ay xildhibaanadan ku dhawaaqaan. Waa mahadsantii kolley waxaa ku soo beegay ma ahayn guddi doorasho iyo arrin doorasho midna waxa xaggaa ka socday. Waad ogtihiin gruub uu nin oday horkacayo ayay tunka u saaray, garabka u saaray, marka uu isagu meesha uu usii joogo keliya unbay ku shaqaynaysay. Marka kii shacabka ayaa soo baxday oo aanu soo saarnay, kii odayaasha dhaqanka ayaan soo saaray, kii bulshada Jubbaland ayaan soo saaray. Falanqeeyaasha siyaasadeed ayaa ku doodaya in haddii sidan ay wax ku socdaan laga cabsi qabo in dagaalka Soomaaliya uu ka dhaco. Sidoo kale haddii dagaal laga baaqsado oo xal degdeg ah aan loo helin ay noqon doonto in xubnaha ay guddiga doorashada ku dhawaaqeen Axmed Madobe ay u doortaan si la mid ah waqtiyadii hore, dowladdana muddo kadib ay wadahadal la geli karto. Haddaba maxay tahay doorka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya oo horey u soo saartay inaysan sax ahayn sida ay hawsha u wadaan guddiga doorashada Jubbaland ee xalay xildhibaanada 73 xubnood ah ku dhawaaqay? Waxaan su'aashaasi weydiinay xildhibaan Cabdifataax Sanyare oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya wax door ay ku leedahay doorashada dowlad goboleedyada Soomaaliya ma jirtaba. Haddii khilaaf uu jiro gowjoog unbay leedahay oo ay gowjoogi kartaa, laakiin dastuuriyan hay-adaha sharciga dejinta iyo dastuurka dowlad goboleedyada ayaa lagu dhaqaa doorashada dowlad goboleed. Aqoonsiga
madaxda dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa mar qura xilligan ku soo aaday caqabado dhowr ah waana dhismaha maamulada Jubaland iyo Galmudug oo ay si hoose u jiraan loolanka waa loolan siyaasadeed oo iska soo horjeeda oo maamuladaasi danaynaya waxa culayska kale ee dawladda federaalka inaysan dhayalsan ah horyaalana uu yahay in horaanta bisha soo socota ay maxkamadda adduunka dhageysan doonto dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya waxaa harsan go'aanka dawladda federaalka ee ku aadan jahwareerka iyo farfarkutaaga ka taagan magaalada Kismaayo waa maasantahay Cabdiqani shil gaari oo geystay qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta waxa uu ka dhacay deegaanka Jazeera ee duuleedka magaalada Muqdisho shilka ayaa si gaar ah waxa uu uga dhacay meel aan sidaas uga fogeyn xirada ciidanka tababarka dawladda Turkiga ay ka dhistay magaalada Muqdisho laguna magacaabo Turkisom shilka ayaa waxa uu sababay markii ay isku dhaceen gaari isku roga ah oo ah kuwa qaada dhagxaanta iyo mooto bajaaj shilka ayaa waxaa ku nafaayay hal qof oo dumar ah taasoo saarneed mooto bajaajta sida ay goob joogayaalkeenan u sheegeen wararka ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigeen darawalkii kaxaynayay gaariga xamuulka qaaday shilka galay waxgarad ayaa waxay waxgaradka gobolka Sanaag ayaa waxay ku bixeen xalinta dagaal beelaad ka soo cusboonaaday degmada Ceelaf weyn oo gobolkaasi ka tirsan wariyaha Umar Maxamed Soomaan ayaa noo faahfaahiyay warkan odayaashan iyo waxgaradkan kasoo kala jeeda beelaha culaadoodu ay salka ku hayso murannada la xiriira argoosiga iyo aanooyinka qabiilka ee ku dagaalamaya deegaanka ka tirsan gobolka Sanaag ayaa ku baxay sidii ay u damin lahaayeen xiisad culaadeed oo laga soo sheegayo inay ka jirto deegaanka ka tirsan degmada Ceelaf weyn ee gobolka Sanaag odayaasha oo qaarkood ka ambabaxay magaalada Ceyrigaabo kuwana ay kasoo ambabaxeen magaalada Hargeysa ee xarunta Soomaaliland ayaa iminka ku sii jeeda deegaanada Hawdka ee ku yaalla gobolkaasi sana halkaas oo la sheegay in ay ka taagan tahay xiisad culaad oo u dhaxeysa laba beelood oo ka mid ah beelaha ood wadaaga ah ee ku dhaqan deegaanka ka tirsan gobolka Sanaag odayaasha ayaa doonaya xilligan in ay xal waara ay u raadiyaan beelaha culaadooda ay salka ku hayso argoosiga iyo aanooyinka qabiilka iyadoo dhacdadii ugu dambeysay arrinkaasi la xiriira ay shalay ka dhacday degmada Ceelaf weyn ee gobolka Sanaag halkaasoo maleeshiya beeleed ka soo jeeda kuwa iminka dagaalamaya ay rasaas ooda uga qaadeen dad shacabaha oo ku sugnaa kaalin shidaale oo ku taala degmada Ceelaf weyn taasi oo sababtay dhimashada shan ruux oo saddex ka mid ah ay dumar ahaayeen halka shan kalena dhaawacay ka soo gaareen odayaasha oo kaashanaya maamulka gobolka Sanaag ayaa xilligan doonaya sidii ay ugu xusulduubi lahaayeen in heshiis xabad joojin ah la dhexdhigo beelaha iminka xiisadooda la soo sheegayo sidoo kale waxaa dhowr jeer oo hore baaqday kulamo la doonayo in laysu soo horfariisiyo dhinacyada xiisadda colaadood ee salka ku haysa argoosiga iyo aanooyinka qabiilka ee ku dagaalamaya deegaanka ka tirsan gobolka Sanaag hase yeeshee mas-uuliyiin ka tirsan Soomaaliland oo kasoo kala jeeda dhinacyada dagaalamaya ayaa dhankooda ku baaqay in xal laga gaaro xiisadan soo laalaabatay ee u dhaxeysa beelaha ku dhaqan deegaanada gobolka Sanaag dhinaca kalena madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland ahna ku simaha madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici ayaa waxa uu mar uu ka tacsiyey heelada todobadii ruux ee afar ka mid ah ahaayeen haween kuwaasoo lagu dilay deegaanka Ceelaf weyn ee gobolka Sool waxa uu sheegay madaxweyne ku-xigeenku in qaar ka mid ah dadkii dilkaasi geystay ay ciidamada amniga gacanta ku soo dhigeen halka qaar kalena oo dabliidaasi geysatay faldambiyeedka fooshaxun lagu daba jiro sidoo hadalka u dhigay islamarkaana uu socdo howlgal lagu baadigoobayo waxaana uu ka dalbaday eelada dadka inay isdejiyaan kusimaha madaxweynaha Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici waxa uu ugu baaqay bulshada deegaankaasi Ceelaf weyn inay xil iska saaraan adkaynta amniga xukuumadda Soomaaliland marnaba ma aqbalayso dhiigga dadka ehelka ah ee maalin walba macno la-aanta ku daadanaya ayuu yiri madaxweyne ku-xigeenku madaxweyne ku-xigeenkan ayaa waxa uu amrayaa in ciidamada ammaanka iyagoo gudanaya waajibaadkooda sidoo hadalka u dhigay inay sugaan nabadgelyada deegaankaasi cid kasta oo falin amni addara ka wadana gacan bira ku qabtaan deegaanka Ceelaf weyn oo ka tirsan gobolka Sool ayaa waxaa ku soo laalaabtay dagaalka u dhexeeya beelaha
halkaasi wada dega waxaana dadkii shalay lagu dilay deegaankaasi la sheegay inay la xiriirto aanooyin dhanka qabiilka ah iyo dil horey u dhacay guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta galmudug waxa ay qodobo ka soo saareen qabsoomidda shirkaas sida warkanu ku faahfaahinayo liibaa nuur xasan guddiga loo xil saaray qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta beelaha deegaanada galmudug ayaa soo saaray shan qodob oo ku saabsan qaabka loo qabanayo shirweynaha dib u heshiisiinta oo loo asteeyey in 17-ka bishan ee uu ka furmo magaalada dhuusamareeb ee xarunta maamulka galmudug xubnaha guddiga oo kulan ku yeeshay magaalada dhuusamareeb ayaa shaaciyey shan qodob oo loo baahan yahay inay gogol xaar u noqdaan qabsoomidda shirka kuwaasi oo kale ah kow qorshaynta bilowga soo dhoweynta iyo qaabilaadda ergooyinka ka qaybgelaysa shirka labo hubinta kormeeridda goobaha shirka lagu qabanayo iyo deegaanada ay ka kala imaanayaan ergooyinka ka qaybgelaya shirka saddex diyaarinta ajandaha iyo agabyada shirka afar wargelinta iyo diyaargarowga hay-adaha amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo qodobka shanaad oo ah xadaynta waqtiga iyo soo gaaridda ergooyinka shirka ka qaybgelaysa oo ah 14-16 bishani iyo furitaanka shirka oo ah 17-ka bishan shirka dib u heshiisiinta beelaha deegaanada maamulka galmudug ayaa horay lagu ballansanaa inuu magaalada dhuusamareeb ka furmo 5-tii bishani agoosto balse guddiga ayaa shaaciyey in shirkaasi dib loogu dhigay u dabaaldega munaasabadda maalmaha ciidda awgeed iyadoo guddiga uu shaaciyey in 17-ka bishani uu shirku ka furmayo magaalada dhuusamareeb waxaana la ogeyn in shirkaasi uu ku qabsoomi doono waqtiga loo asteeyey maadaama ay weli qanciin la'aan tirsanayaan qaar ka mid ah beelaha la doonayo in ay isugu yimaadaan gogasha taalla magaalada dhuusamareeb dhanka kale waxaa soo ifbaxaya khilaaf ka dhexeeya hoggaankii maamulkii hore ee ahlu sunna iyo xukuumadda federaalka kaasi oo salka ku haya dhaqangalka heshiiskii ay ku kala saxiixdeen magaalada dhuusamareeb guddoomiyaha xisbiga wadani ee ka jira somalilan ayaa ku dhaliilay madaxweynaha maamulkaasi muuse biixi kulan uu la qaatay wasiiro ka tirsan xukuumadda soomaaliya kaasoo ka dhacay waddanka sacuudiga waryaheena farxaan maxamed xuseen ha inoo faahfaahay warkan cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi ciro guddoomiyaha xisbiga wadani oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada hargeysa caasimadda somalilan ayaa waxuu ka hadlay kulan dhex maray madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda somalilan isla markaana isku arkay waddanka sacuudiga guddoomiyaha waxa uu sheegay in nasiib darro ay tahay waxa shacabka somalilan lagu dhibaataynayo inay sameeyaan madaxda somalilan sidoo kale guddoomiyaha xisbiga wadani waxa uu ka hadlay colaadda ka jirta deegaanka ceelafweyn isla markaana maalmihii dambe ay ka dhacayeen dagaalo u dhexeeyay dadka deegaanka ciidamada somalilan iyo ciidamo taabacsan korneyl caare oo ah sargaal ka soo goostay maamulka somalilan inaad saama jiidiisan kartay si kale leh markaa ayla tahay ta way caddahay shacabka reer somalilan waa reer somalilan annagu waa somalida ormayna laakiin waxay ka muuqataa ficilkooda wixii ay dadka ku caayeyeenna in ayagu sameeyaan ceeb bay ku tahay iyo salaadiintiina waxaan ugu baaqaynaa arrintaa in si dhaqsaa loo gudagalo suurtagal maaha inay arrintu iska taagnaato nabad la'aan iyo colaad la'aan waa in nabad soo celiya waa in nabadayntii la bilaabaa waa in ciidanku nabadda xoojiyaa waa in nabadda la adkeeya runtii arrintaasi dhiigbax bay ku tahay qaranka oo dhan inay fogeyn maalin walba shaqa ka soo dhaqato waxaa inta badan la hadalhayaa kulanka dhex maray madaxweynaha maamulka somalilan muuse biixi cabdi iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda soomaaliya oo uu ka mid yahay wasiirka maaliyadda soomaaliya doctor cabdiraxmaan ducaale bayle kaasi oo deegaan ahaan ka soo jeeda somalilan iyo wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya axmed ciise cawad iyadoona aan la ogeyn waxyaabaha ay ka wada hadleen